xataa u jeedin waxa ay mid ah ra'iisul wasaarihi qodobadiisu wuxuu ku soo gabagabeeyay inay waxba qaba waayeen saas daraadeedna dadka Soomaalida ay tala ka rabaan madaxweynaha waa dhageysatay maalmood qodobadiisi warkiisu wuxuu ku soo gabagabeeyay tala gacanta kuma hayo dowlad goboleed waa ka soo qoostay waa ogtiin shalay haddana wuxuu soo tuuray Twitter oo leeyahay shir baa waxaa lagu qabanayaa garoow isagoo wada tashi sameeyay taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo waqtigiisu ku dhamaaday 8 Febraayo uusan dalkan sharcina ku joogin tala oo hayana aysan jirin oo ku qabta doorasho haba yaraatee waxaan rabaa tusaale aan idiin soo qaato haddii qof xataa hotel dego oo laba habeen lagu yeesho xataa labada habeen lagu yeesho kama seexa kariyo maxamed cabdullaahi farmaajo habeenka saddexaad u socda oo sii madaxweyne dalka ahayn madaxtoodii u dhex jooga taliska ciidamada rabaa inuu amar siiyo wuxuu rabaa xukuumadda inuu tala siiyo waa nin madaxweynaha sharciyadda ay ka dhamaatay madaxweynaha meesha kuma hayo dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino maxamed cabdullaahi farmaajo dalkan wuxuu ka soo noqday prime minister wuxuu ka soo noqday madaxweyne afartii sano waa soo dhamaatay wax sharciyada oo dalku heysta ma jiraan meesha caalamka iyo dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa sharciyada hala ilaaliyo sharciyada in la ilaaliyo waxay ka bilaabanee inaan maxamed cabdullaahi farmaajo wax amar looga qaadan dalka haba yaraatee inaan ciidamadu ka qaadan inaan safaaradu ka qaadan inuusan dalkan wax sharciyada uusan ku joogin saas daraaddeed talada dadka soomaaliyeed waxay gacantooda ku jirtaa madaxda dowlad goboleedyada madaxda baarlamaanka iyo dad kaloo siyaasada danaya sida musharaxiinta saas daraaddeed maxamed cabdullaahi farmaajo madax kama aha dalka soomaaliya xaqna umale inuu fila soomaaliya ku jira saacadda wixii ka dambeeya